wareegta ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa waxay ku dhawaaqday magacaabista golaha wasiirada oo inta badan laga soo xilay golaha baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Isku shaandhayntan cusub oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay ku soo beegneyd in xilli xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle ay wadeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Afhayeenka dowlad goboleedkii Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cirro ayaa ku dhawaaqay wareegtada ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha koowaad Janaayo 2019, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle waxaa ka soo baxday warqad isku shaandheyn ah golaha wasiirada dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Ujeeddo isku shaandheyn golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qodobada 56 iyo 57, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amni, adeega bulsho iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan soo saaray isku shaandheyntan golaha wasiirada. Wasiir kow, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. 2. Xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaam, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. 3. Xildhibaan Cabdiwali Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada. 4. Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. 5. Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka beeraha iyo waraabka. 6. Xildhibaan Cabdiqani Cabdullaahi Hilowle Jeenyo, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. 7. Xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka biyaha iyo macdanta. 8. Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 9. Mudane Cabdimahad Cabdullaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 10. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqani, wasiirka diinta iyo ooqafta. 11. Xildhibaan Axmed Cumar Gaabow, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 12. Xildhibaan Maxamed Ibraahin Cali Sambuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir Dowlo. 1. Xildhibaan Cabdisalaan Gacal Cadow, wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha. 2. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdikariim Warsame, wasiir dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 3. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare. 4. Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Carab, wasiir dowlaha dhalinyarada iyo isboortiska. 5. Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, wasiir dowlaha warfaafinta hidaha iyo dhaqanka. 6. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere, wasiir dowlaha gaadiidka, cirka iyo dhulka. 7. Xildhibaan Cabdifitaax Cabdulqaadir Cadow, wasiir dowlaha amniga gudaha. 8. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. 9. Xildhibaan Cabdullaahi Cusable Barre, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasiir ku-xigeen. 1. Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. 2. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Qayre, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. 3. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska. 4. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiri, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. 5. Xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Giilsuge, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, cirka iyo dhulka. 6. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Qayre, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo federaalaynta. 7. Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha. 8. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi, wasiir ku-xigeenka biyaha, tamarta iyo macdanta. 9. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Cilow, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. 10. Xildhibaan Maxamed Digaale Cabdullaahi,
وسير كحجانك ورفافنتا هدها يدغنك كوي طبعا حلبان إسماعيل عبد القاسم وسير كحجانك عافماتك لبي طبعا مضنى حسن علي عبد الله وسير كحجانك حنان الضحولها سدح طبعا مضنى عبد الرشيد علي عدو وسير كحجانك جرجارك يمارينت مصيبوينك أفر طبعا حلبان محمود حسين موجي وسير كحجانك كلوميسيجا يقيراتك بضة الله يا مهله وريتدان وحاي دقن جليسا مركه وصيح مدحوينها دولة جبلات كهيرشبل ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في جوار